حناها سومالي لان مسبحي اياه حلقة بريد غوضة دغن كأي كونفورتة سومالي اللوحدن كعشاء اللي صورنا في قاركود كسبنا مقالة هر جيساسي اي حلو ويهلان دقال كسعدا مقالة اللاسعان ودحي عيدا مدى الددك الديقان كأي سومالي لان او دونيس انو حوكو حكوتو الديقان الدعاسا ياشا دغن كأي هروس ومرقرو وإي اللاسعان واسكو دركة الدوام المضوح كيرا كسبنا اياه لكن دينا عهر جيسا ايكو قادتين اللي حدن عشاكو سبنا داع سيانو لكو المان دينا عسو مالي داع انك سوو تضباد كهر اي صوب لحين حقاها عدين اي سو مال لان اي دادال قنن اي سو سمدن اي سيهو سو قسعو دالان هر جيسا كون اللابتان مرشو اقبلان الدلب كهر جيسا ايه ان وذا هذا الكسو اللو قل يلا اسعانو الواقون صدميد قدها سو مالي لان اع هدنا كولن كودي حلاي اي لي اشان مدحوين البيحي وها صوب بحيا معلومات يكالدو oo ku saabsan sida xubnahan ay qayb uga noqonayaan dalka dagaal joojin ee loogu jiro in la soo afjaro xaalada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaan oo taa Eddi Garachama telefoon isdaafsiga Muuse iyo Xasan iyo xaalada xogaha hoose ee waradii aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu habeen ka hor wada hal telefoon la yeeshay weynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku codsaday inuu qaabilo odayaasha dhaqanka ee koonfurta si looga dajiyo culayska fiilada Soomaaliya kasoo gaaray eedii weyneed ee uga timid garaadka guud ee gobolada Soor Sanaag yahay jaamac garaad Cali oo ku eedeeyay fiila Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn arrimaha Laascaan oo taa eedda garaadka kadib xubno ka mid ah odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ku sugnaa Muqdisho ayaa si hal haleelo looga dejiyay Hargeysa si ay uga soo muuqdaan sawirka madaxtooyada Soomaaliland garaad jaamac wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalka inay beesha caalamka u sheegayso inay wada hadal socdaan iyadoo ay garwadeen ka tahay taas oo uu sheegay inay been abuur tahay dadaqaajintoodayaasha dhaqanka ee Soomaaliland xalay sameeyay iyo wadahadalkii telefoon ee habeenna ka hor dhex maray madaxweyne Xasan iyo Muuse ayaa muujinaya jiritaanka warkii garaadka in odayaasha dhaqanka ee koonfurta lagu qaabilay madaxtooyada Hargeysa sawirro lala galo waxa ay muhiimadda ugu weyn ee laga lahaa tahay in loo muujiyo beesha caalamka ee dalalka indhaha foogan ku eegay xaalada Laascaan oo in dadaal ay socdaan aswa waqti ibsa shaa u baahan yihiin dawladda federaalka iyo Soomaaliland baa Soomaaliland oo wali xaqada ka dhumanaysa madaxweynaha Soomaaliland war qoraal oo kooban u ay baahisay waxay marka koowaad ay kartay cida soo dirtay odayaasha dhaqanka iyo sida ay ku yimaadeen Hargeysa waxay sheegteen in iskooda isugu direen sidii nabad loo heli lahaa dagaal khalas aan loo joojin lahaa tani waa mid ka soo horjeeda xaqada gudigan ismada ay horay u sheegeen warkii dawladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo cadeeyay in wafdigan ay ka socdaan dhinaca dawladda federaaliga kuna yimaadeen cadaadis guud oo ka yimid dawladda Mareykanka Muuse waxa kale oo uu beeniyay sheegashada Xasan Sheekh in wafdigan odayaasha ka socda dhinaca fiila Soomaaliya oo ay dawladda federaalku garwadeen ka tahay dadaal xabad joojina oo dagaalka Laascaan lagu soo afjarayo taasi waa bilowga koobaad ee istiidada labada dhinac waxaana ila wareediyay ay cadeynayaan in dhinacyadu ay isla fahamsan yihiin qodobkan qoraalka madaxtooyada Hargeysa waxa kale oo lagu sheegay war diblomaasiyad ahaan oo muuqanaya ka dhumashada xaqiiqada ah in Soomaaliland iska dhigtay inay qayb ka ahayn dagaalka Laascaan waxaana nuxur ahaan muujinaysan diyaar u ahayn inay odayaashan dadaalkoodu miro dhalo inkastoo aysan faahfaahin bixin odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa Hargeysa muddooyinkii la soo dhaafay haddana macluumaadka ay heshay Geelan Media ayaa cadeynaya in madaxweyne Biixi ku wargeliyay arrimaha Laascaan kala hadli karaan oo kaliya ismada dhaqanka ee Soomaaliland ee taabacsan madaxtooyada iyaguna ay yihiin dawladu waysan la fariisan karin cidan dawlad ahayn mowqifka ay istaagtay madaxtooyada Soomaaliland waa mid ay horey u soo jeedisay oo ah in dagaalka Laascaan uu yahay mid gudaheeda u dhaxeeya beelaha Soomaaliland walaa tabashada gudahoodana ay jirto sida lagu xalin karana ay tahay inay wada fariistaan ismada dhaqanka taas oo ay horey u diideen ismada Sool Sanaag yahay oo sheegay Soomaaliland oo la baxday ciidamadeeda oo kaliya hal iyo wada hadal lagu gali karo ugu dambayn xaqiiqda taalla masraxa Laascaan waa in aysan Soomaaliland hadda ka shaqeynin diyaarna u ahayn inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Soomaal dhinaca kalena dadka deegaanku aysan doonayn in Soomaaliland maamusho deegaankooda waa ciidamadeedu ku sugnaadaan magaalada iyo gobolka hadda waxaa loog yahay waa diyaar garow socday maalmihii la soo dhaafay taasoo cabsi laga qabo inuu bilow u noqdo dagaal aan kala joogsi lahayn oo jaan gooya mustaqbalka siyaasadda gobolada Sool Sanaag yahay iyo kan guud ee Soomaaliland laba maalin kadib waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo golaha maamulka SSC Khatumo oo ka koobnaan doona 45 xubno kuwaasoo saameyn weyn yeelan doona taas oo ay Soomaaliland u aragtay darbaaxa ku dhacaysa
واجد كستا أمري كرتسي لوغو هرتغو والحظ اللذة دين عيادة مقدشة إيه هرقيسة وحا اللامسي هنا قيب كتهاي إنه سن دولة دي فدراليغا إيه سوماليا هوسو ديكتو سونا قادشان يافرتكو حمناتكو دواقي الدولة وقونسي دكيدا عيسن هلين.